nolosha ay heystaan askartii ku naafooday dagaalkii 1977 dowladda Soomaaliya ee la gashay dhiggeeda Itoobiya ayaa ah mid ka duwan tan dadka caadiga ah heystaan, iyagoo dalkooda difaacaya ayay ku waayeen xubnahooda muhiimka ah. Muddo 4 sano ah waxay ku nool yihiin gudaha isbitaalka Martini ee Muqdisho, ma awoodaan inay shaqeystaan oo caruurtooda ay ka bixiyaan waxbarashada iyo inay u helaan wax waliba oo ay u baahan yihiin caruurta ay dhaleen. Guryo aan ka celin karin dhibicda roobka ayay maciin bideen inay ku noolaadaan, oo waxay sheegayaan inaysan awoodin degista guri kiraah oo gabaad ay kaga dhigtaan roobabka mararka qaarda, kuwaas oo tira ahaan gaaraya 500 oo askari. Nin waxaa jira aan saakana quraacan shalana qadayn xalana cashay, nin basi uu ku nool yahay meeshu waa magaalo, laakiin nolosha guud lagama sinna. Nin basi uu ku nool yahay laakiin nolosha guud lagama sinna. Nin waliba wixii ma garanaysa afkiisa alla ku qadaro cunayaa, nin waliba wixii ilaahay afka u gelshuu cunaa. Nin ma garanaysaaye si gaara meel wax ugu saaran yihiin oo wixiisa soo dhibsanaya ma jiro, hadduu jirana waa yar yahay. Sometime boqolkiiba hal waay ma hayno, tabarteedba ma lihin, niman wax haystana ma nihin. Niman ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayaanoo hadba meel wax looga soo tuuro ummaddaa Soomaaliyeed. ilaahay u nabceeyo, iska barwaaqaysano xusuus loo taalo nooloho meel degan oo la og yahaan. 4 sano ka hor ayay halkan soo galeen 500 oo rag ah oo ku naafoobay dagaaladii dowladda Soomaaliya ee la gashay dowladda Itoobiya. Waa ay ku ilmo dhaleen, caruurtooda halkan ayay ku barbaareen. Waxay sheegayaan inaysan haysan nolol wanaagsan marka laga tago nolosha. Waxaa jira qoysaskan in ay sheegayaan in caruurtooda aanay u hayn waxbarasho, maadaama ay sheegayaan inaysan jirin cid ka caawisa dhanka nolosha, iyo sidoo kale in caruurtooda ay helaan waxbarasho ku filan. Maxamed Cabdi Goobjoog, Muqdisho.